السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مالي وناكس رئيس الوزراء سيدي إيه موقتا أسكرت ما يشان فردي سي يقود هان دتكو سيدي بن آدم كي أسول لبستين سيدي بن آدم كي نوفر ليها وما سنتهين أنا قبل دوي كان مهل لنا ويديو حيري ونو أنت أن مهل لنا معك ودع أنا نوحيري هدى كهرة سلاد على جيل غلو ريال وتقان كاسيدا ونيو مركي هورتو دولد ان فرماجو مركي كوريس هذا هذا شوركا هو معجري معاك غود هذا ددن ملهانا كاسو جير هذا حويري انت باست مركي ورو حويري امبولان عنجري امبولان داعجري ديغرا عنجري ديغرا جاعجري يعني وحن امن سنه اي وحن شيغا اسلها يو كود جير هذا الكساسو ددن لها هذا حويري باست انت ليسيو الي له امبول انت ليسيو لي باست دا علي له ورقد دن مالو مرك وا دريمي كرتين مرك ني مان عمبونا لسين باستنا لسين سو ورمي كر ورك انت اس مرك كان سو تغو ان وان سلا هوغا ددكا شوش كبخي رنتي امانك مغالده مقدشو مالين بمرحله مراي تاريخ دو انت حسوسنا مانتي ميشي اوو فيعناي اما خيلي اوو فيعناي يو جوغا waxaan jecelahay akhyaarta ka soo shaqeystay ama han noqdaan gobolka Banaadir ama han noqdaan ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan ama dadweynaha Soomaaliyeed ama guud ahaan dawladda iyo xukuumadda ay u horeysabe inaan umahad cilino ninkan bini'aadamka shaqeeyo umahad cilin Ilaahay inuu umahad ciliyo wa ma santiin aniga waxaan xasuustaa 2010 kii July 10 ayaa meeshaan dagaal culus ka dhacay halkaan aan taagana shabab intana waa maray urub uu gaaray xaggan waa waray wasaaradda arrimaha gudaha gaaray intana waa soo galay wuxuu galay daljirka dahsoon u tagay hadii saraakiishi la waayo wax kasta la waa sheekh shariif aan soo horkac oo madaxweyne markaas ahaay sheekh shariif wuxuu fadhiistay Juba aniga iyo tiraha booliska iyo rakaba fala badan iyo maxamed dheer allah naxariisteen waa la soconaa iyo muuse suudi meeshaan la isugu galay taagan yahay am somti waxa isfahmi waay askartii aniga iyo cabdikariin jaamacni la yiraahdo chief of staff oo ahaa madaxweynaha ayaa la yiri taga xabaduna waxay nimo ku saaran yihiin meeshaan laba sugida sartaana waa ku jiraan global waa saaran yihiin gaadiidka booliska waa saaran yihiin xaggana saldhigaasay taagan yihiin waa soo dardarnay meeshaan soo istaagnay dirishadaana horta gaandhirigaani lagu toogtay daruurkii afiir maagay asagana waa la toogtay aniga cabdikariin jaamac iyo labadii nin oo Uganda-iska meeda from 11:30 shan saac bar ilaa 9 saac meeshaan daaqadaan hortaagnay inama kun intii joogeen xaggan waa joogeen xaggan waa joogeen gadaasheen waa mareen 9 saac bar 4 saac ku dhawaadaan horta meeshaan ku jirna maantana meesha hadda amaankeedu maraayo waad aragtay sacrifice far badan ayaa loo soo maray laakiin nima laga sheegay intuu hadda kor daba kaayo ka furti suuq ayaa laga jabsaday habeen oo xogaas kor u tiila laga qaatay ayaanu shiiday markaas uu markuu suuqyada waaweyn soo maray wuxuu laaniyo baqaaradan markay ha sokorta taalo loor leega xaday ka bilaabatay hadda magaalada Muqdisho inay nabad ahaato kaliya dadka jooga kama shaqeynayn macawisle ka shaqeysa hadii aan habadda matabaanta laga bilaabay xaggana aaday baa loo keenay ama xeebta loo keenay xaggana hadda socota jeex jeex ma la mise shabeel uu dhaaftay oo aad maraysa kolan macawisley ahayn qaraxyadii meeshaan loogu talagalay waa kuwa maxas ka dhacay oo buluburda ka dhacay oo baladweyne ka dhacay oo dhuusan reeb ka dhacay oo almost lagu sigay naftiisa inuu ku waayo madaxweynihii galmudug oo ka dhacay wasiil agteeda mise waxay ahayd magaci meeshaas maxay ahayd ya بعدوه انك تيدها ده قال ان السيدي سوى حاله the best defense و offense دفاع اوغو هرية محان كده ها دفاع وحلو سوى غوار مقالو حداد اركتا امان كي ده قوري لغو سوى امان كما جيرو مقالو حداد اركتو مدحي ده قوري كده حوضتو امان كما جيرو الدون كما يشك ليو نين مدحو هدور ربا انو تيما سوجرت ده بجيح لغو واردين هورت مغدوشا كجرت
وجيغاس إن لقى بدنا very important وهو مهم حدا حكمين تهبك أيال الشيغي وعلى سوى حكمين دابا جيحي ميرا لسودقي تقن كذي ميرا لسودقي 2024 وحال ربا قري إن لقى ممنوع مقالة ده دادكو دبال ما مركا قريها جيدتك للتاقين هاي معنى هذا ودادا وحبال عبرنويا لكن قريه مركا قرسيهن دادكو سكستي أمان در أوتا sense of security dareen nabad u dareemoya london lagu imaalay ugu meelali qori dubai lagu imaalali nairobi lagu imaalali meel qori la taagan yahay adduunka ma jiraan sababtan waxay tahay qori meel la taagan yahay nabad oo kama jirto anaga waxaan la ka rabaa marka wasiirada ra'iisul wasaare abdi bilaash lagu waardeynaa horta abdi bilaash ka reeb oo jeed ku furnaa magaalo sideedaba amaanka impression kiisa koobaad ku dhigis waa magaalo qoriyaal magaalo amaankeedu sugu yahay ma haddirtan aniga laba mar atileen bu sugid soo noqdo haddii inaan sheegay ma rabo wiligay magaalada muqdisho qori ku maqaada in my life iyo hadda shaawiga nabiye ma u isleen anaa hoggaamina waa aniga laamiga qajiidka soo qeynay soo ma magaaladan qoryaha laga dhigo oo qoryahaas dagaalka shabaab hala la aado ciidanka ammaanka sugay waa mahadsan yihiin ammaanku waa meesha keliya oo ay tahay qof walba inuu ka shaqeeyo laakiin ma ahan qof walba inuu hoggaamiyo taraafiggo kale waa taraafiggu baabu hal baabuurna ma wado baabuurkasna waa wadaa oo maxay tahay haddii uusan jidka taraafi taagnayn oo soco adigu istaag saan leh baabuurta isku wada dhacaysa siyaasadda la isku qabqabsan karaa ammaanka la isku qabsan karo waxaa la rabaa ammaanka marka hormoodkiisu in cidda mas-uulka ka ah coordination gobolka banaadir ayaga waxaa laga rabaa inay yidhaahdaan ammaanka ha la sugo sida loo sugaayo shaqadooda maaha it's none of their business sida loo sugaayo waxaa mas-uulka cidda amarkaas la siiyey ayagu waa daba taagan yihiin kaalmadii aa laga rabaa shaqadii aa laga rabaa wixii dadkan u baahnaa laga rabaa ra-iisul wasaare adiga iyo xukuumaddaadu waa mahadsantihiin gobolka banaadir waa mahadsantihiin dadka soomaaliyeed waa mahadsan yihiin shabaab maanta waa dhaawacan yahay hala dhammaystirayuusan nagu soo kicin maanta oo dhan rajaa wuxuu qabaa inaan daalno oon isqabqabsanno oon shaqada dayacno waxaana laka rabaa sidii laba kun labaatan iyo saddexdii loo soo shaqeeyey si ka daran in loo shaqeeyo oo lalaba kacleeyo guushu waa noo dhowdahay dagaalka ha la xoojiyo dagaalka ha lagu noqdo shabaab waxaan aaminsanahay 2024 in lasoo afjari karo ciidanka ammaanka magaalada muqdisho ka sugay waa ammaansan waa mahadsan yihiin gobolka banaadir waa mahadsan yihiin madaxda soomaaliyeed dhammaantood waa mahadsan yihiin gobolka banaadir baarlamaanka iska dhaafa haddii kale baarlamaanku asna waa warrimi kariya waa mahadsan yihiin asalaamu calaykum